shirkina jireed maanta wuxuu ku saabsan yahay bal inaan ka hadalno ciidanka asluubta iyo shaqadiisa, horumarkiisa iyo waxyaalaha uu qabto oo idinkuna aad naga codsateen. Horta ciidanka asluubta Soomaaliyeed waajibaadyadiisa haddaan wax idinka sheego, wuxuu maamulaa xabsiyada dalka oo dhan, labo wuxuu ilaaliyaa maxaabiista daryeelaana, ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista, waxbarista iyo dib u bulsheynta, korinta agoonta iyo kuwa micinlaawayaasha, xanaanayntooda iyo barbaarintooda iyo korintooda, ka qayb qaadashada sugidda amniga, ka qayb qaadashada xaalad degdega iyo dagaal haduu yimaado wadanka ka yimaado, ilaalinta hay-adaha dastuuriga. Ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa kaloo ka mid ah wax soo saarka dalka, warshadaha oo kale, hadda warshadan ama warshadaha hadda xabsiga dhexe ku yaalla waxay soo saaraan waa ogtihiin. Beero uu lahaa ciidanka asluubtu wuxuu ahaa ciidan lafdhabar u ah xagga dhaqaalaha wax soo saarka ciidamada Soomaaliya ka mid ah. Haatanna madaxda taliye mahad Cabdiraxmaan Sareeyo Guuto isagoo ka ambaqaadaya meeshii hore madaxdii hore marinaysay, tadawur badan iyo horumar badan buu geliyey. Waxaad aragtaan tariskii 63-dii la dhisay in dib u dhis lagu sameeyey oo hadda uu yahay sida la arkay uu eeg yahay waxaasuna dadaal weeye. Waxaad aragtaan in ciidanka asluubtu uu horumar ka wado taallooyinka waad aragteen oo dhan ciidanka asluubta dhisay, inta taalla hadda inoo jeeradiisa dhisay. Wuxuu kaloo ka wadaa taliska guud ee kilomiter 7 dhexdiisa, wuxuu ka wadaa dhismo saraakiisha, guryaha saraakiisha loo dhiso. Waxaan kaloo inay caddaynayaa maxaabiista halkan ku xiran xabsigan inuusan xabsi ciqaabin, waa xabsi rehabilitation. Qofka marka la soo xiro ama la soo rumaangareeyo ama la soo xukumo maxkamaduhu soo gudbiyaan, annagu hayaal baana waa hayna, waxaan siinaa biyo macaan, waxaan siinaa caafimaad saan jeegaraynaa, sariir baa la geeyaa, telefishin buu fiirsadaa. Waa garan kardhaan standardka adduunka meeshuu marayo. Xabsiyadoodu ha ahaadeen kuwa duqoobsan waqti hore la dhisay ha ahaadeen, laakiin xagga dhaqanka inaan standardka marayno waad garan kardhaan. Dad muslimiina nahay oo dadka aan diinta ku hanuunino waxbarno iyagoo ka gedisan shalaysay ahaayeen, oo qofkii dembigii shalay soo galay maanta isagoo laga xalay oo wax la baray oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya oo dib u bulsheyn lagu sameeyey oo shalay tuug hadduu ahaa tuugnimada iska daayay oo shalay hadduu dilaa ahaa dilaagii iska daynaya oo ama qof uleyn jiray ama dhibaato sameyn jiray, markii xukunkiisa u dhammaado oo nidaamka maxkamadda qaanuunkooda ay ka dhammaystaan oo la sii daynayo, markaas hadduu yiraahdo magaaladan aadaya meesha rabaan ka shaqaysanaya waa fasaxaya. Kuwa badan baa ciidanka asluubta galay oo u shaqeeyay, kuwa badan baa hadda markay ka baxeen waxay qaar waxay bartaan music orchestra ama wax la yiraahdo organizer music way bartaan. Hadda meeshaan warshadan oo kale oo ciidanka asluubta runtii maxaabiis waxay badhaa, waxay badhaa alxama macnaha alxanka, waxay badhaa almunium, waxay wadhaa bartaa iisheeg muxuu ahaa farnaajarada iyo nijaarada bay bartaa, waxyaalahaasoo dhan bay bartaan. Saas waxaad ku garanaysaan
إن عيدك أسلوبته وشقديسه أي تهيمد لقصوا بلعبه لبكوني عشان يطبنكي تدور حوق له يخور مر أكو سعودي هذا الشيء وحا في عن مركز مسؤولية تحي ومسؤولية قف مسؤولة تحي ومسؤولية إلى هي كود اللي هي ورير كاجا يضط كاجا إيه كصعب رابطه وأرضا عن إلى هي رولكو أبو غري ضطكم مسؤول وقديها وحلا جرى بع مسؤولية ده إناد إلى شتى شرف كاجا إناد إلى شتى وحا شيء يصير نوحرنا إني كسل زيني من اللي هذا جنن هل كان مكينين من نقان محكمته نوما انا صور رومان غارين او صور رومان انو لمكيرين وا عدينينا اسقو حكومه انو لمكيرين وراركا وحان كماقلينا اذا عاده اي ورار بان كماقلينا marka waxa fiican in la qaato waxa runtu ku saleysan tahay janan halkan lagu ma soo xirin lama soo waaran garayn ee cid makeenin maana arag sidaasad marka ku ogaanaysan in aan janan halkan ku xirnayn ka fakan uu san imaan وكا حقت جنن ما دخل كلمتي حقت جنن أننا وحن كلام إن هاي ضدك وحن كوع ضينا يا جنن أننا ضد بان هينا حبيس يدوه ما حبيس وتركوا وانت هاي أنت يتهي ولا يقان قفل ما أنت سوق ولا يقان وارن كسوق ولا يقان شرع دك سوق ولا يقان جنن مركا أننا ما يش هذا يدوم كلاه الله يسان بان كم غلينا ما نان محوها نلومكينين ما نان أرق ايه ساسا عدلنا عنك